فنانتا caanka ah ee Sofia Tusmaya waxay markii ugu horeysay ka hadashay khasaare maalinimadii shalay soo gaaray dhismaha guriga ay ka dhisanaysay galbeedka magaalada Borama oo ay u geysteen wasaaradda howlaha guud-dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland oo kaashanaysa dowladda hoose. Fanaanadu waxay aadihii ugu cuslaa u jeedisay wasaaradda howlaha guud-dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland iyo dowladda hoose ee degmada Borama. Halkan ku suganahay waa gurigayga, guriga shalay la dumiyey. Wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Borama. Airportkiiba hadda wax yar noo jira, airportkan u dhownahay. Labo week markaan joogay dalka ayaa horta gurigan lagu qoray dumis. Jigjiga maalin weekan ka imay baa dumista lagu qoray. Maalintii dumista lagu qoray waxaan la hadlay ninka maayarka ka ah magaalada Borama. Habeenkii markaan garaacay ayaan ku yiri walaal gurigaygu dumis baa lagu qoray, eesay wuxu jiraan. Wuxuu igu yiri gurigaagu laba bilood hadduu ka horeeyay kuma jiro dumista. Guryaha la dumin doono, dhismayaasha la dumin doono buu yidhi, waa wixii laba bilood kadib la dhisay, wixii ka horreeyay kuma jiraan. Maalin kadib halkan baan ku ballamiyey gurigan keenay. Gurigani wuxuu ka kooban yahay 9 qol, wuxuu ku fadhiyaa teedhi by teedhi, jagadan ka dambaysana aniga leh. Halkanan maayarka keenay, guriga markuu fiiriyey wuxuu igu yidhi wadadu horta gurigaaga ma dhaafayso, halkan bay ku istaagtay sayskay gurigayga, jagadan ay ku joogsatay wadadu hortaana iska leh. Maayarku wuxuu yidhi wixii gurigaaga xagga ka xiga airportka iska leh, maadaama ay tii noqonayso ya qalkaaga dhaafayna waxaan samayn doonaa intaanay guriga soo gelin baan joojinaynaa buu yidhi. Gurigan hortiisa wado weyn baa martay. Tii anagoo isku og ayaa waxaan arkay inayna sheekadii ay dhowr wiil qaadatay. Hantida iga gashay horta gurigani maxaan ku radaa $160 weeyaan. Waxaa jooga ninkii maxaan ku radaa injineerkii dhisayay baa jooga. Dhulku ku fadhiyay qiimihiisana dadka Borama degani way garanayaan. Waxaan u tagay maayarkan ku noqday xafiiskiisa aan ugu tagay. Xafiiska markaan ugu tagay wuxuu igu yiri waxaan la hadlaynaa ninka howlaha guud gobolkan u fadhiya. Xafiiska markaan ka soo baxnay ninka howlaha guud haystay maxaan ku raasay Leeban xafiiskiisa aan ugu tagay. Waxaan ku raasay Leeban waxaan kuula socdaa gurigaygiiba dumis lagu qoray. Dawga gurigayga duminayaana mid magaalada maxfi u lana maahino shee wuxuu ka yimiday buurahan maxaan ku dhaa faraxiyood aqalkayguna ku qaboobaya daw xataa ma aha halbowle aho dee magaalada ka soo baxay ma aha gurigana ma dhaafayo. Marka waxaan doonayaa walaal arintaa inaad wax igala qabatood gurigii soo eegto. Saleeban wuxuu igu yidhi gurigaaga dayrkay kaga dhacday iyo intaa yare dambe dayrarkuna dhulkay la mid yihiino dhulka iyo dayrarku midna magma ah. Waxaan ku yidhi Saleebano waxaan kuula yimiday walaal geed meel ka baxay ma ahe, waa gurigaygii aan dhistay ee Borama ku yaalay oo dumis ku qorteen ayaan ka hadlaynaa. Saleeman maalintaasi hadalkaygu meel fiican ma gaadhin, waan iskaga imay. Maayarkan la hadlay, maayarku wuxuu ii sheegay inuu samayn doono wax kasta uu gurigayga ku badbaadin doono maadaama ay wadada gurigayga ku dhacday ay guriga dhaafaynin oo ay guriga ku joogsaniso. Saas baanu maayarka isku ogeyn. Wii kadib waxaan ogaaday inaanu maayarku arrintan waxba ka qaban karin. Waxaanu ii sheegay wasaaradda howlaha guud inay maxaan ku dhahdaa arrintan ay ka mas-uul tahay. Saleeban baan ku laabanay. Saleeban waan soo kaxaynay inaan ka u fadhiyo halkan ee wasaaradda howlaha guud. Gurigan keenay, halkan buu noogu yimi. Wuxuu arkay inaanay wadadani guriga dhaafayn oo guriga ku joogto. Waxa kale uu og yahay wadadan gurigayga ku dhacday inaanay wada meel u socoto amba magaalo kale u socoto meel loo kala taraafalayo oo cidba anfacaysa ahayn. Buuraanshta maxaan ku dhahdaa faraxyood ay ka timid oo dhinacna dee ay ka timid cidi deganayn dhinacna ay u socotana aqalkayga ay ku dhamaatay. Saleeban waxaan ku dhahay walaalow saddex shay mid ii sheeg. Wadadani maadaama ay gurigayga ku joogsanaysa intaanay gelin inaad joojiso ilaan sayskaygu bay ku istaagaysaa. Wadadan aqalka hor martay inaad inaad isticmaasho daa walba dow baanu lahayn oo gurigu saddex waduu lahaa iyo inaad lacagtaydii ii celiso guriga sidaa doonta baad ka yeesho. Hor dadka waxaan u sheegayaa dad badan baa waxay leeyihiin waxa kugu dhacay sidan dow baa dhacay waxba dhacay wax way kugu dhici karaan. Meesha aad adigu leedahay aad gadatay anida meesha layma siinine maalkaygan ka bixiyey guriga xoolahaygan ku dhistay dhulkan anaa gatay waan cashuuray Soomaaliland $200 bay saddex sano ka hor igu cashuurtay dhulkoo kaliya hatay meel iyagu siiyeen iyo meel waqfi laygu siiyey toona maahay waa maalkayga horta waxaan ka hadlayno. Wada way kugu dhici kartaa ceel biyo laga helabaabu gurigaagu noqon karaa iskuul baa looga baahan karaa dowladda u baahan kartaa public property buu noqon karaa. Laakiin xeer buu leeyahay oo xoolahaaga haddii loo baahdo waa in lagu qiimeeyo adigana maalkaagii lagu celiyo sababta gurigaagii lagaaga qaadayana lagu sheego. Sheekadu halkaa markay inamada noo maraysay waxaa laygu yiri nin baa ka imanaya bari wasaaradda howlaha guud haysta. Ninkii baan saddex wiik sugayay halkan buu yimidee. Magaciisa ma xasuusto, Cabdillaahi maxay baa la yidhaahdaa? Agaasimaha howlaha guud ee Soomaaliland weeyaan, malaha hal nin baa ka sarreeya.
halkan uu igu yimi waxaan ku yiri walaalo gabadhi gurigeeda la duminayay baan ahay arintaydo tafatiran ba uu hayay wuxuu yiri gurigaagana waan ogahay waa la ii sheegay qofkaa tahayna waan ku garanayaa anigu waxba kama qaban karo maxaan ku dhahay gurigaaga iyo arrimahaaga wuxuu yidhi anigu nin mayhi injineer mayhi howlahani maxa weeyaan waa siday wax lagugu sheegay wax u dhaceen waxba kama bedeli karo waxaan ku yidhi inaadeer somaliland geed baa xaq helay oo dowga hareerihiisa la mariyey laga leexiyey waxaan ka hadlaynaa geed ma ahee waa guriga waxaad ii sheegtaa xaqa uu geed helay ee gurigayga heli waayey inanka intaasuu ka xanaaqay furkuu tuuray oo wuu baxay sidii baanu isku ogeyn gurigaa la iigu yimi anigoo raba inaan maalintaa hadlo waxaa laygu yidhi hadlin waxa maqan bado saafkii gobolka bado saafka sug bado saafkii baan sugayey sidoo kalena waxaan la hadlay maxaan ku dhahdaa inamaan la hadlayo waxaa la ii ballameeyey ninka howlaha guudba haysta ayaa la ii ballameeyey ee la yidhahda cabdilaahi abakar kiibaan maxaan ku dhaha ballantiisa la iigu maqnaa anigu dalka rasidan kuma ihi marti baan ku hay tigir baan soo goostay mar walba tigir baan bedelanayo dib u dhigayo dib u dhigayo nimankanaan intaa daba soconayo dee labo bilood iyo maalmaa layla meeraysanayay iyadoo sidaa tahay oo maaragtay aan sugayo maxaan ku dhahdaa inaan bado saabkii gobolka sugana aan dadkii ka ogolaaday aan minkan inaa bakorna maxaan ku dhahdaa aan ballantaas in layga soo sameeyo ka ogolaaday ayaa shalay waxaa lagu ku soo waabaristay aqalkaygoo carfiidad la geliyay horta ey dad baa waxay leeyihin guryo badan baa la dumiyey guryo badan lama dumin gurigaygaa la dumiyey shalay guriga halkan ku yaalla abtigay baa leh fahmii baa nahay inankan gurigiisa shalay isagana carfiidada la geliyey fahmii baa nahay marka gurigaygu horta kow buu noqday in shalay la dumiyo midda kale dadka reer soomaaliland waxaan u sheegayaa xilligii guriga la duminayaba la guriga la duminayaba layslama gaadhin weli dowyadii waxa socda mashruucii dowyada la sameynaya baa socdo dowyadii ma dhammaan waa inay horta meeshii dow noqonaysoo dhari dhammaato darowdharka waaweyn iyo kuwa yarra shaxdaaba inay dhammaadaan markaa dadka lala kulmo nin walba maalkiisii waxa laga yeelayo in loo sheego dee markaa dumis hadday noqoto iyo dumis haddaanay noqoninba in maxaan ku idhaahdaa horta qofkii maalka lahaa dee maxaan ku dhahdaa lagala hadlo dee xoolihiisii loo qiimeeyo weeyaan waxay dowladdu lahayd iyo wax la isiiyey iyo wax meela lagu wrin waa maalkaygii ya inaanan anigu maalkayga ka soconayn oonan ka tegin ilaahayna waa og yahay soomaalilandna way og tahay nimanka arrintan u xil saaran anigu dee waan dacwoonayaa iyo waan cabanayaa toono odhan maaye amba maalkaygiiba idiin celin iyo celino dee waxaan xaqu lahaa xaqaygaad imarinaysaan amba dee walaalayaalow magaaladan wada joognay waan kulmaynaa dhinaca kalena fanaaniinta caanka ah ee Safiya Tusmo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay inay xukuumadda Soomaaliland ay ugu hanjabtay xadhig siday hadalku u dhigtay oo khasaare burburka intaa la eg la gaadhsiiyey oo gurigii caruurtayda carfiidad la geliyey ilaa haddana aan cid igala hadashay iyo cid xoolahaygii magi doonta toona aanan garanayn ayaa haddana waxay ii dheertay in xadhig layla raadsanayo oo laygu yidhi maxaan ku dhahdaa isa soo xiray xadhig baa tahay saddex maalmood ka hor baa layla soo hadlay maalintii saddexaad koowaad telefoonka ma qaban bcause aanu telefoon aan garanta badan ma qabto shalay maahina daraad baa layla soo hadlay waxaa laygu yidhi saldhigga dhexe ee Hargeysa ayaa lagaa doonayaa iyo kaale dee waxaan moodayey waaban fahmi waayeyba dee saldhigga dhexe Hargeysa waxa iga soo galay berri baan iman baan ku yidhi anigoo doonaya maxaan ku dhahdaa inaan tegaba saldhiggii dhexoon idhahda dee maxaa laygu haystaa ayaa shalay waxaa dhacday in gurigaygii la dumiyo taas baan horta shalay u tegi waayey in lay raadsanayo beryahan oo dhanba waan ogaa kow horta waddanka markaan soo galay waxaa laygu yidhi wax xaflada ood soomaaliland ku qabsan kartaa haba yaraatee ma jirto dhibaata ka dhalan doonta qarandimis baa tahay dowladdu maxaan ku dhahdaa waa lagu haystaa xaflada qabsanin wax walba shutdown baan ka dhigay dadkii xataa igu yiri waanu ku sugaynaayo waanu kusoo dhawan in caasuumad laii sameeyo waan ka diiday reer boorama dee way wada joogaane si aanu hadalba uga dhalanin taliska guud ee soomaaliland ayaa laga soo amray in maxaan ku idhaahdaa la ixido waxaa la keenay oo wiigan la wareejinayey kilib laga soo qaatay kowda luuliyo maran ku qabtay maxaan ku dhahdaa maraykan aan ku qabtay calan qarandumis baa tahay calanka soomaaliyeed Hargeysa kaga heestay waxaa lahayaa kilibyaad Hargeysa ku duubtada calanka soomaaliya kaga heestay fulan fulan horta dee fiidiyoyada inay keenaan way qurux badnaan lahayd ay nimankaasi sheegayaan codkoodiina waan hayaa anigu fanaanad soomaaliyeed baan ahay ummadda soomaaliyeed baa ii siman haddaad xamar joogto iyo haddaad jabuuti joogto iyo haddaad jigjiga joogto iyo haddaad halkan joogto aniga horta shacbiga soomaaliyeed haddaad tihiin waad ii simantihiin siyaasi anigu ma ihi siyaasaddiina aniga waxba igama gelin calankan doonaan u heesi karaa statekan doonaan ka heesi karaa dowladdan doonaan u heesi karaa madaxweynahan doonaan taageeri karaa qof xora ayaan ahay soomaalinimadaydana cid ummaddaba fadhiisano naag soomaaliyeed baan ahayde marka ninkii doonaya inuu aniga xidho nimadan yare soo hanjabaya ilaa saaka dembi kalaad gashayo amardiidaad samaysay bay yidhahdeen oo waad isi soo xirin weyday shalay
شلي تم حانس حريا حافظ يدي بابد عارف يدز مرسانة أنا قال ربا هنا هرجست تكاش شلي جوري جيل الدمية اللي يقول يس صو حري هرت ميت بعند دين شيء جاي وين عندين ما دو عندي دي أنا كبر من التجي مايو كهرجيسنا التجي مايو حنيه يدون تي إن أنا جيت على إيه ما دل إحرا أنت حوله يجي لبربوري حرق له يقول دري مايو علن كصومالي أنا جوري جيل يقول إنه قدمي صومالي وي وقت هاي أنا وأنا جاي ده وح إيه كده جاي بابا تاس أبا ما فهمتين أنا كصومالي نماذج ده فرماشنا ما دوا فريسنا يا مصابيحنا ما دوا فريسنا يا إسماعيل عمر جيلنا ما دوا فريسنا ناق صوماليات بنا هو إذا يابي أنا صومالي إذا إدلين أنا صومالي نواندي من دونا نينك إقادة يا أنا حدا يا هرجيسة حوجي جو جينا يوم رايدر هلك ما نشوفه عبد الرساق عمر معلوليو تلفشين كسي بي إيه بور